maxaa ku garaacayaan muxuu ku garaacayaan adii tir badar waxay tir cuno yiri iyo badar ma cuno kore ku garaacay muxuu ku garaacayaa marka dane waxay tiri waxaa kadib cunugood waxaa lay keenay oo lay meed waa la leeyahay waxaa ku dhacay cunugood meedad waa fiicnaay waxaa dhacay markaas waxay dhahayaan cunugaas waa weydiiyey cunug wuxuu yiri naqsa ku kucuyo naqsa ku kucuyo waxaa kadib waxaa arkay yiri cunugii oo naf baxay isbitaal baan adran geeyay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu dhammaan khayrtaan sharafta leh markaas joogtaan soo dhawaada waad ku mahadsantihiin markaas sida wanaagsan ee u daawataan muuqaalada iyo sida wanaagsan ee noo dhiirigelisaan waxaan rabaa maanta in la wadaago muuqaal qof kasta oo arkay uu mataqaana aad uga argagaxay kaasi oo ah wiil yar oo shan jir ah oo sabi ah in mataqaanaa nin adeerkii uu mataqaanaa uu dilay weliba dilkaa kale ah si arxan darro ah in mataqaanaa uu u dilay arrintaas oo ka dhacday magaalada muqdisho marka arrimahaasi iyo kuwa badan baan doonina insha allah halkan inaad kula wadaan haddii ebeydmo haddii ku cusub jannalka subscribe saaro like iyo share intaba waa inoo muhiim magaalada muqdisho weliba daynile waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo dadka deegaanka iyo intii maqashay dhacdada ay mataqaana aad ay ula yaabeen inanka la dilay muscab waxaa mataqaana qabay ninka hooyadii ninka mataqaana hadda dilay isaga adeer buu ahaa si soomaalida dhahdo marka adeerkii aabihii la dhashay ma ahan waa adeerka waxaa weye dhanka hooyadii ayuu mataqaana uu qabay xaggaas mataqaana adeer ugu noqonaya marka dhacdada si ay dariska ka sheekeynayeen iyo dadkii goobjoog ahaa yaa waxa ay inoo sheegeen amaba ay mataqaana u sheegeen 5 TV in arrintani markii ninka uu ku kacayay ninka wiilka yarna uu garaacayay inay u imaadeen ayna dhaheen war seed wax ku wadaa ilmaha mayna aada dishaa doonaysaa uu ku yiri maya mataqaana waan idbinayay haddana waa mataqaana waan iska daayay wax dhibna ma jiro dadkii deriskaana way iskaga noqdeen oo arrintii waxay moodeen sida ninka uu sheegayo balse markii aada aragto ilmaha korkiisa ulaha ku yaalo weli ulmaha wuxuu garaacay fiil ahayd feelada ku garaaca ilmaha korkiisa markii aada aragto waad aada baad mataqaanaya uga argagaxaysaa weliba xataa uu ugu daray ciiji markii dhabarka aada aragto sida ugu tahay iyo ciijida waxaa ka daran in haddana ismeydka laftiisa dhulka in mataqaana madaxa uu kaa garaacay marka cadowtinimada intaa la eg ilmaha shan jirka ah oo mataqaanaa ninkaasi uu kula kacayo kolley lama garan karo ninku ma maskixiyan mataqaana qof fadhiyo ma ahayn miya mise kolley dadku way isku dhacaan ma isaga iyo mataqaanaa maamada ayaa mataqaanaa isku dhacay isqoomay oo argoos ahaan miyuu cunuga mataqaanaa yuu u dilay intaa mataqaanaa ma la garan karo maadaama arrimahaasi ay caddayn lahayd maamadu hooyada dhashay wiilka iyadana ay ka gaabsatay balse dadkii deriska iyagu waxay ka hadleen sida guud iyo wax u arkayeen weliba wiilka maamo qaraabo la ah yaa waxay sheegtay in markaa ayada ahi la dilayay waxyar ka hor inay usoo dhiibtay qado maadaama hooyadii aysan joogin goobtu guriga ay ka maqneed ay mataqaana u talagashay in wiilka uu qadeeyo kadibna mataqaana uu aado dugsigiisa laakiinse arxan laawahan guriga u joogay uu mataqaana wiilkii uu kula kacay jirdil iyo mataqaana waxaan caadi ahayn ilaa markii dambe uu mataqaana uu dhintay markuu dhintayna uu dadkii maxaa meesha jooga uu ka dhaadhiciyey cunuga in ay neefta ku dhigtay isbitaalka uu geeyey loo sheegay mataqaana cunuga inuu dhintay bal fiiri inta broces uu maray kow cunugii mataqaana jirdil intuu u geystay buu mataqaana dilay haddana markaas dadkii wuxuu ka dhaadhicinaya haddana in cunuga isagu uu mataqaana uu iska dhintay haba iska dhintay cunuga markii korkiisa la fiiriyey waxa ku yaala nabra ah markii aada aragto qof kastoo arkay wuu iska qaraacmay marka kolley arrintan waa wax ugub ku ah mataqaana dalka waayeen dambe waxaa aada ugu soo badanay dalka in caruurta yaryar weliba gabdhaha ah in dhibaato fara badan mataqaana loo geysanayay in gabdhaha intii la kufsado la jirdilo mataqaana haddana la dilay isugu diray marka haddana inamadii mataqaana haddana u timid ogaa ka hadda intii la jirdilay iyagana mataqaanaa qudha laga jiray oo la dilay marka waa dhaqan kolley soomaali ay lahayd ma ahna waa dhaqan la doonayo in dalka laga hirgeliyo si dadka lagu celcelin lagu celinayo marka dambe dhahaan waxa uu dhici jiray iyo wax lamayd ah weye marka ma garan karno balse waxaan idinku dubi oo aad insha allah aad daawan doontaan muuqaalka qeybtiisa dambe oo ay ka hadlayeen ehelka cunuga
dadka qaraabada lahayd dadka dariska intaba qaylinay waa una garaacay markaas xitaa waxa uu malayn inuu feera waxa ugu dhufanaa wuxuu gifay dhaan cunu guran dhar ma gashnay funaanad yar oo maali oo guduud oo gacmo dheera bis oo jaakad camal ah ugu jirtay markaas cunugu markaas dhahay markaas waxa ay ilma xasan ha u dirin iska dhaaf isla ilaaha data marka uu dhaafayna arkaa eebiya isla ilaaha data iska dhaaf hayo waa iska dhaafa oo dha baastadaana siina markaas waxba uu iga haleeyay iyo waxba ma beegu soo qaadin asigana waxba ma idin aanu waa iska dhaqaaqay kadib way erayada marka cunugu u dhahayay iyo wuxuu asagu ugu jawaabayay maxaad nooga sheegi kartaa cunugu aabbaa u dhahay aabba ma ku ihi aabbaha meesha uu ku jiray raadsay dhaaf anigu ma dhalin u dhahay markaas anuu waxay arxan daradan iska dhaafay ilaahay iyo rasuulka kaleey salaatu salaam in ay umadna yar oo loo naxariistay amreen dadka oo naxariistay iska dhaaf saqiir waa sibi waa xamba ma ogeyn anigu markaas waa dilay ama bas dhahayn waa iska baxna markaas farxiye abshir waxay habaryar u tahay wiilka geeriyooday shalay duhurkii ayay qada u soo dhiibtay maadaama hooyadii guriga aysan joogin si wiilka yar uu qadada u siiyo adeerkiis oo markaa guriga joogay balse daqiiqada kadib waxaa loo geeyay meedka wiilkii ay raashinka u dhiibtay ana sideed saac gooreetaan waxa uu keenay suud u soo dhiibay suudad waxay dhahay wixii kadib cunugu waxaa la yiri gabar yaraa u soo dhiibay gabadhu waxay tiri suudad wiilkeeda qaaday tiri adeerkiisna waa hurdaayay tiri hurdaay haa hadda wixii kadib aan cunugu naqsoo fiiriyaana wuxuu tahay cunuga bisa garaac uu yitir haraba garaac uu yitir maxaa ku garaacayaa wuxuu ku garaacayaa atii tir badar wuxuu yitir cunuga yiri iyo badar ma cunuga ku garaacayaa wuxuu ku garaacayaa marka dane wuxuu yitiri waxaa kadib cunuga aad waxa lay keenay oo leey meed waa leey waxa ku dhac cunuga meedad waa fiicnaay ha dhacay markaas waxay dhayn cunuga saa weydiiyay cunuga wuxuu naqsa ku kucuuyo naqada ku kucuuyo waxa kadib waxa arkay yiri cunug iyo naf hospital banaadir ay geeyay banaadir ka soo celiyo yiri guriga daaqan cunug ku dhintay yiri haa banaadir ma geeyay markaa inuu geeyay mushiid karaan waa cunug markaa lagu keenay markaa soo aha muqaalkiisa iyo jirkiisa muqaalkiis korkiis ma la fiirshay ma ba lahayn haa ma dhaawacay cusub ku yiri dhaawacay xuna ku yaalin dhagta iyo madaxa iyo korka dhan meel u fiyo way male haa aniga kan ku leefir marka hore xataa dhayna naqas ku korbidhi dahleyna abartiis ooyay orday maad cunuga waa nool inuu arkaa jirtay tir abartiis markay fiirsan fiirsnood horreysa muuqaalkiisa marka hore ma ba arkin baaliga soo u keenay masho GFA muuqo masho GFA waxaan dhaanay cunuga aan xaq u dhac naqas ku kacay abartu orday timid abartu ay tahay cunuga inuu arkaa jirto waayo taa baxaa soo qancaanaane hadda u geeyna masho waxay dhaaday cunugaydi waa la dilay tir yaa dilay waxa dilay ma yaqaanita marka taa idin dariska sheedeen asaas saddex marka cilmay dheer marka kulay waxaan u maleen in aad daawateen muuqaalkaas isaga ah ma taqana sida wanaagsan ee uga hadlayeen dadkii goob joog ahaa dadkii dariska ahaa iyo intii ma taqanay halka ayada ah ka dhaweyd iyo gabad falka inankaasi uu kula kacay wiilka yarka ee sabiga marka kulay waxaan leenahay samri iimaan ilaahay ka siiyo mataqanay ehelkii ka baxay inta kale mataqanay iyagana soo harayna iyagana mataqanay badal khayr qaba ilaahay ha ugu bedelo daawadayaal intaasaan ku soo kaay barnaamijkan intaan barnaamijkan kan xukumeyno nabadgelyo.